magaaladan Gaarisa ayaa la soo sheegayaa in ay ku soo badanayaan kufsiga. Haddaba arrimahaasi waxaa Sahan TV channel oga waramay madaxa guddiga xuquuqul insaanka ee maamul goboleedkan Gaarisa, Mukhtar Daahir. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Haashim, ha way jiraan, wayna soo bateen, wayna soo gaareen, arrimo saaid u foolxun, wayna soo bateen magaalada Gaarisa waqtigan hadda la joogo. Waxaana saaid ula shaqeynaynaa security agency, waan maqnaa cabasho weyn dadweynaha magaalada Gaarisa ka imaadeen oo ku saabsan inay cabitaan iyo waxba ay ka helayn meelahan stationka. Laakiin arrimahaas waan ku daba jirnaa, waan ka daba shaqeynaynaa. Waxaana jira security diyaar bay inay la shaqeeyaan. Marka Haashimow, sidaan kuu sheegayo, arrimahaas way jiraan, wayna bateen. Maalin walbo 6-7-9 kees ayaa isbitaalka la keena. Dadka isbitaalka joogaana marka keesaa loo keeno oo qofka medical attention cabitaan dhinaca caafimaadka la siiyo, way noo soo sheegaan. Waana dabagalnaa, shalay kees baan ku jirnay, aan isbitaalka soo qaadnay gabar yaroo 13 jir oo la qabsaday, ilaa stationkan la aadnay. Qofkaasna waxaan rabnaa maanta mise beri in lasoo qabto, isniintana kootiini la geeyo. Marka waa arrimo saaid aan ugu daba jirno, aana ka shaqeynayna waqtigan hadda la joogo. Waxaana farin u diraya dadweynaha iyo security agency-ga. Horta security agency-ga horta waa inay xilkooda ay kasoo baxaan, khaasatan booliista. Dhib fara badanaa jira, hadday iyakana nala shaqeynaynin arrimahan kufsashada iyo faraxumeynta gabdhaha waa arrimo saaid foolxun. Hadday dhinacooda laablaab uu ka imaado, waxa waaye waa arrin iyakana aan sharci la tegsanayn, waana dabagelaynaa. Madaxa dalladda ururada haweenka ee Kamuude, Marwo Maka Qaasima, ayaa si kulul uga hadashay arrimahan kufsiga ee ku soo badanayo magaaladan Gaarisa. Asalaamu calaykum Haashim. Waa runta, kufsashada haweenka way dhacaan. Horaan gabdhaha ba sheegi jirnay, hadda haweenka naftooda ayagaa tabay ku beereen kufsashadii. Maxaa yeelay kufsashada hordu ay badatay COVID-19-ka, dhibaato badan buu keenay haweenkii iyo gabdhihii. Waa isku darsameen. Haddaad sii fiiriso, waxaad dhihi kartaa qof u socdo inuu ximaan sameeyo waa qof aan iimaan lahayn. Dadka shaydaan baa ka arkib noqtay. Waxaan dhihi lahaa haweenka horta inay Ilaahay ka cabsadaan, Soomaaliyey muslimiinta inay Ilaahay ka cabsadaan, rag iyo dumarba Ilaahay laisku xiro. Masaajidaha culummada joogto, masaajidaha culummadana waxaa ka aakib ah oo ka mas-uul ah inay masaajidaha ka hadlaan, ay ummadda la hadlaan, diinta ay ku baraarujiyaan. Xumaanta iyo dulmiga zinada waxa ay dhibay dadka u keenayso inay ka hadlaan culummada, xaq bay iyagana ka saaran. Midda kale mas-uuliyadda waxay saaran tahay waalidka ilmaha dhalay. Waalidka ilmaha dhalay ilmahooda ma sheegi karaana meeshay joogaan. Gabaraa baa qaadani, lipstigay marsani, way is cadayni, way dhaqaaqtay. Maxaa habartaydaan gaar rabaa iyo saaxiibtaydaan gaar rabaa may aadi may aadin miya wax sheegi karo marahan. Haashimo, waxaan dhihi lahaa haweenka iyo raggaba oo waalidka ah mas-uuliyad waxay ka saaran tahay caruurtooda inay ogaadaan caruurtooda tilaabadooda meesha ay dhigayaan. Ugu dambeyntiina, madaxa badbaadada caruurta ee hay-adda Women Kind ee Kenya, Xasan Sheekha, ayaa sheegay in arrimahani kufsiga ay yihiin kuwa ku cusub deegaanka, balse loo baahan yahay in la wax laga qabto. Arrinta jirta waxaa horta waa arrin ugu cusub. Arrinta cusub waxaa ka mid ah gabadhii iyo hooyadiiba hadda labadaba faraxumeyn baa jirtaa oo lindasiin oo magaalada kusoo kordhisbatay oo magaalada ku cusub yaa jirtaa. Marka arrimahaasna waxaa samaynahayaan dadka gaarida yar wato, gaarida yar oo tinted ah oo publica taxi ahaan loo isticmaalo. Daaqadihii waa tinted, ballaga ma arkay. Qofka markuu soo galo toori baa loola baxayaa. Maalin labaadaan soo dhaafne waxaa noo imaaday saddex kiisaa noo imaadeen. Hooyo 6 cunug, 4 cunug, 3 cunug soo dhashay ayaa gaari taxi soo raacday oo kala waqti kala gaari. Marka waxay samaynayaan nimanka tuuriya oo la baxaya hooyada marka geliya gaariga soo gasho. Marka arrinta waa arrin foolxun, magaalada kusoo kordhisbatay. Waxaan rabnaa wadaadaha culimada, culimaa diinka arrintan la kaashano oo masaajidaha arrintan laga sheego. Waxaa yeelay waalidka naftiisa dhalintan ama nimankan oo kasoo baxayan xaafaday kasoo baxayan nafteeda arrimahan oo kale mar hadday soo baxaan oo qof lagu soo fartaago, qofkaas inay garab u noqono iyagana, ugu dambigiisa lu qaato oo sida nidaamka iyo sharciga waddanka uu loola tigsado.